waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dawladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeysay oo haddana la taabagiriyay oo la bilaabay oo socda barnaamij la yiraahdo nabad ku afur barnaamijka la yiraahdo nabad ku afur waa barnaamij nabadeed waa barnaamij amni waa barnaamij loogu talagalay dadka Soomaalida ee muslimiinta ah inay nabad ku afuraan nabad ku suxuurtaan nabadna ku joogaan kooxaha nabadiidka ah waxa caadeysteen sanadihii la soo dhaafay oo dhan xilliga ramadaanka umada inay argagax geliyaan cabsi geliyaan afurka u diidaan maxuu ahaay taraawiixda iyo maxaa ku jira tahajjudka u diidaan oo ay umadu ka cibaadeysan weydo ayaa dhaqan u ahayday sanadihii la soo dhaafay dhan dawladda federaalka Soomaaliya arintaas waa ka diyaar garowday xoog badan ayay gelinaysaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay kala shaqeeyaan sidii dhammaanteen aan nabad ugu wada afuri lahayn sidii dhammaanteen aan taraawiixda nabad ugu dukan lahayn sidii dhammaanteen tahajjudka waqtigiisa la gaarana aan nabad aan ugu dukan lahayn haddii Alle yiraahdo gurigaan joogaa nabadaan ku joogaa ee kalsooni badan aniga cid ay qaxinaysana male anigu nin qaxaya maayo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya jecel shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karto midna ma dhamma waa beentood waa propaganda waa dacayd aniga carada maayo dowlada carada mayso wasiir cararaya ma jiro baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro maalin ramadaan nin muslim ah oo kala soomana dhiigiisa la daadinaya qorshaha ay mujaahidiintu qorsheeyeen macrakada ayada ah ee laga rabay waxa uu ahaa in ninka ugu sarreeya ee sheegtay inuu madaxweynaha ku hirdada yahay in runtii macrakada ayada ah lagu soo qabto isagoo nool tanina waa yaabe mataasaad keenteen wixii maanta ka dhacay madaxtooyada waxay ahaayeen wixii baryahan ba dhacayay shabaab wali waa jiraa inay dadka tusaanay rabaan annagu ma jirtiin aan leenaa waad dhimateen sac dhintay caaniis ama gadaal ka soo badanayaan shabaab maanta waa sidaa haddii caqiide ay dadka ku qaldayeen waa sicid dhintay shalay caanihiisa waxa ay hayaan shabaab waa ka tiro badannahay waa ka xoog badannahay intaanina waa yaabe mataasaad keentee marar badan waxay ku celceliyaan inay meel kale weerarayaan gobollo ay qabsanayaan iyo mataqaana howlgallo cusub haddeer ay galayaan markanina aan gurigiisa ilaasho karin meel kalena kuma duuli karayo tanina waa yaabe mataasaad keentee nimanka nabadiidka oo diinlaawayaasha howlaha qadqalada ahe ay wadaan ma noqon doonto mid naga joojisa go'aanka ah inaan runtii ka takhallusno oo aan ka cirib tirno dalkan mataasaad keentee